xildhibaan daahir amiin jeso oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan ee la xiriirta maamulka sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe sida warkan uu inoogu soo diray wariyahiina Bashiir Cusmaan xildhibaan daahir amiin jeso oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay shirka dhawaanka furmaya magaalada Jowhar ee maamulka sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe xalay maanta waxaa socotay arrimo ah ha la aado Jowhar odayaashana cagjiid baa ka muuqdo waxay leeyihiin gogoshaan taalloon dhammaystirano iyo tirada hadda la yeeray ha soo baxaan oo aada u yar oo ay weliba magac u bixiyeen oo kooxdii madaala kooxdii heegan maanahay oo madaalayaasha marka intaan baxno aan soo noqonayno ama gogoshii qurax noogula furo ayay odayaasha ku andacoonayaan arrimahaasna waa iska xallismi doonaan insha allah waxaanse rabaa inaan dowladda federaalka ee aan anigu xubinta ka ahay wasaaraddeeda arrimaha gudaha madaxweynaha dhammaan mas-uuliyiinta samaha jecelle ee doonayso in shirkaas Hiiraan iyo Shabeelaha loo qabanayo ay natiijo fiican ka soo baxdo jecel in Hiiraan garabka loo laalaadiyo waayo Hiiraan markii horeba waad ogtihiin oo cagajiid ay ka ahayd in meel kale marti u noqdaan haddii ay madaxweynahoodii ka ogolaadeen oo ay xushmeeyeen oo ay qadariyeen maanta in la yiraahdo 40 xubnood ama 50 xubnood oo maanta ay tagaana soo laabanayso ha la soo diro ana waxaan qabaa arrintaas in farsamo xumo ay jirto marka arrimahaas waxaa fiican madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in uu si qoto dheer leh uu eego wasiirka arrimaha gudaha inuu si qoto dheer leh u eego laakiin guud ahaan dadka reer Hiiraan way ka go'an tahay inay labadaas gobol dhismaan gogoshiina ay noqoto Jowhar way ka go'an tahay sidoo kale xildhibaan jeso ayaa ka hadlay tirada ergada ee gobolka Hiiraan ugu qaybgalaysa shirka ka dhacaya magaalada Jowhar asigoo sheegay in ay jiraan caqabado soo baxaya guud ahaan dadka reer Hiiraan way ka go'an tahay inay labadaas gobol dhismaan gogoshiina ay noqoto Jowhar way ka go'an tahay laakiin saluuga yaroo jira waxaan jeclaan lahaa in xal loo helo adduunyadan waxaan xal loo helaynin malaha dadka reer Hiiraan inta aan dhex joogay waxyaabaha ay jecel yihiin oo aada ay u xiiseynayaan waxaa weeye in argadoodii la yiraahdo haddii 400 ay noqonayso intaasaad leedihiina soo qaybsado baladweyne ay ku qaybsadaan intaasaad leedihiinana la yiraahdo waqti aan ku qaybsanana hana la siiyo intaas waay tuhunka ay qabaana waxaa weeye in intaasoo argaa Hiiraan leedahay la yiraahdo kadibna xamar lala aado sida haddaba ugu badan yihiin bixitaanka xamar ay ugu badan yihiin oo dad muxuu ahaa gobolka Banaadir jooga ay iyaga wax qaybsadaan oo arintaas ayay aad saluug ugu qabaan Hiiraan Shabeelaha dhexe ayaa ah maamulka kaliya ee ka harsan hanaanka federaaleynta dalka Soomaaliya Bashiir Cabdulla Cusmaan Telefishiga Caalamiga Soomaali Journal baladweyne